soomaaliya ayaa dhowaan loo aqbalay inay ka mid noqoto dallada bulshada bariga afrika kadib shirmadaxeedkii saddex iyo labaatanaad ee madaxda dalkaas ku yeeshaan magaalada carish ee dalka, da dalka tanzania dowlada soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan xuquuqaha iyo faa-iidooyinkai ay leedahay dalladan ay soomaaliya heli doonto si la mid ah dhammaan da wadamada kale ee xubnaha ka ah waxaana ka mid a faaiidooyinka baasaboorka wada dhexeeya wadamadan ee dhammaan muwaadiniintoodu aysan dalku gal u baahnayn guddiga ku-biirista dalladan ee e a c ayaa soomaaliya soo bilowday sanad ka hor markii saddexaad ayaana codsatay kubiirista ururkan ayaana dhowaan la aqbalay ugu dambeyn sida kucaad qodobka boqol i afraad heshiiska dowladaha wadaagga ah waxay ku heshiiyeen inay qaataan tallaabooyin lagu gaarayo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka shaqada iyo adeegyada kale dowladaha ku bahooba ururkan ayaa leh sharci dhigaya in la fududeeyo socdaalka muwaadiniintoodu kadib heshiis ay gaareen oo dhaqan galay laba kun iyo tobankii mabaadiida ururkan ayaa waxaa ka qayba isku furka xuduudaha dhaqdhaqaaqa adeegyada shaqo iyo sidoo kale ganacsiga wadamadan ayaa leh hal baasaboor oo ay wadaagaan kaasoo u fududeynaya muwaadiniintu inaysan ka walwelin dalku gal sida ay sheegtay dowladda federaalk soomaaliya guud ahaan xuquuqaha uu leeyahay muwaadin kasta oo dalkiisa ay ka mid yahay ururkan ayuu yeedan doonaa kan soomaaliya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda soomaaliya cali balcad ayaa u waramay warbaahinta in haatan la sugayo in baarlamaanku ay ansixiyaan heshiiskan ku-biirista ururkan taasoo la filayo inay dhammaystiranto bilaha soo aadan sida uu sheegay haddaba muwaadin kasta soomaaliya haddii sida ay sheegtay dowladda soomaaliya uu qabo sharciga e i c uu helayo xuquuqdaas wuxuuna xaq u yeelan doonaa inuu dalku gal la-aan booqan karo wadamada kenya uganda tanzaniya ruwanda burundi koonfurta suudaan iyo jamhuuriyadda dimuqraadiyahe congo toddobadan waddan ayay muwaadiniinta soomaalidu ku yeelanayaan xuquuq safar ah uu siinayo axdiga socdaalka bulshada bariga afrika marka la dhammaystiro shuruudaha soomaaliya ugu dhiman ururkani balse sida ay qabaan dadka ka faalooda xiriirada caalamiga waxaa laga yaabaa xaaladaha ka jira wadamada qaar inay saameyn ku yeeshaan sida loogu fududayn doono xuduudaha muwaadiniinta dalalkooda ku jiro ururkan ayaa leh cuquuq socdaal oo u sahlaya inay isaga kala gooshaan dalalkan si fudud oo sahlan haddii qof ka mida bulshada dalalkan uu u baahdo inuu safro si deg dega isagoonan haysan baasaboor wadamada e a c ku jira wuxuu haystaa fursad kale oo socdaal uu ku tegi karo mid kasta oo ka mid a dalalka ururkan sida ku cad bogga bulshada bariga afrika isagoo isticmaalaya aqoonsiga gudaha dalkiisa sida uu qabo sharciga socdaalka ee ku daabacan bogga ias balse wadanka d r congo ayuu sheegay in ururkan uusan sidaas sameyn karin maadaama uusan weli buuxin shuruudaha ka mid noqoshada ururka laakiin la filayo mustakbalka inuu buuxiyo shuruudahaasi somaaliya oo dhowaan heshay aqbalaada ku-biiridda ayaa sidoo kale heli karta xuquuqahaas sida ay e qabto dowladda soomaaliya marka la dhammaystiro shuruudaha saarsan bulshada bariga africa e e s waa urur dowladeed oo ka kooban sideed wadan oo ku yaala harooyinka waaweyn ee geeska iyo bariga afrika dalalka kenya ruwanda south sudan tanzania uganda iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ayaa xubin ka ah ururkan halka xaruntiisu ay tahay magaalada arish ee dalka tanzania soomaaliya ayaa la filayaa inay kasoo muuqato liiskan markii la aqbalay inay nukoto, jaydaad, ka mid noqoto wadanka sijeedaad ee xubin ka noqonaya ururkani ururkan ayaa la ballaariyey waxaana toddobadii sano ee lasoo dhaafay ku bierayay oo loogu ogolaaday south sudan demuqrad d r congo soomaaliya uo ugu dambeysay waxaana ururkan la aasaasay sanadkii kun sagaal boqol lixdan i todobadii halka kun sagaal boqol saaahan io todobadi uu burburay balse waxaa dib loo soo nooleeyay bishii luuliyo sanadkii labo kun hadda hogaanka wareega ururkan waxaa haya madaxweynaha dalka koonfurta suudan salvakir